waxaan soo dhaweynaynaa wadamada aan saaxiibka nahay ee sida muuqata isgarab istaagga inoogu muujiyey madaxbanaanida dalka soomaaliya gaar ahaan dowladda masar go'aankii ku dhawaaqday iyo eritrea go'aan ku dhawaaqday in ay masar iyo jaamacadda carabta inay difaacayaan ciddii kusoo xadgudubtay dhulka soomaaliya badda soomaaliya qodobka labaad waxaa wasaaradda arrimaha dibadda faraynaa in ay la timaado siyaasad cad oo arrimo dibadeed ku wajahan caalamka dhammaantii gaar ahaan wadamada diriska ah waa in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay noqotaa mid runtii aada u wanaagsan ayna noqon wax subaxii lasoo kaco waxaa xukuumadda usoo jeedinaynaa in la abuuro laba guddi qaran kow guddi madaxda dowladda kala taliya arrimaha siyaasadda ee dowladda oo ka kooban madaxiyo diblomaasiyadda madaxdii hore ee dalka iyo ciddii munaasib ku ah sida dagaalka etoobiya uu noqdo ajendaha qaran qodobka labaad guddi ciidan oo ka kooban saraakiishii hore ee ka qayb gasha dagaaladii etoobiya in si xoog leh loo abaabulo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan jaalidaha dibadda si loo difaaco dhulkii badda soomaaliyeed qodob kale in aan la aqbalin ergey amba cid dhexdhexaadin nagu samayso ilaa etoobiya ay ka laabato raaligelinna ka bixiso falkii xadgudubka ahay ku kacday baaqan waxaan u jeedinaynaa maamul goboleedada madaxdooda waxaan madaxda dowlad goboleedada ugu baaqaynaa inay si muuqato u garab istaagaan dowladdooda abaabulaan shacabka deegaanada ay maamulaan si soomaali wada jir ah uga hortagto xadgudubka lagu soo qaaday dhulkeenii baddeena soomaaliya